shubaasin saaka iyo shubaxawanaagsan saaka imaaamaadi sawra buuna bilaabo saligii madigeenna iyo salaanta u horeyse walaal dad iimad asalaamu calaykum sawrkaleetuna waa saaka waa shubax fiican sawadeennagu hoori shubaankeenna la doortay wabasalaamu calaykum shubaanka subaankii samarow kacawow kacawow ka adeer ka adeer ka ayey ka ayey gabigiyo suldaanow basalaamu calaykum sidaasaa kala yeelay subaxaasaa kaa joogno caanaha ku hor yaalla erka maanta daroonya waa casiis maadiye basalaamu calaykum sawkaleetuaa afarkaa ma sikeeyey xusuurtooda ma sheegay boqorama shicisaaye sayigii nabigeenna ma u saaray sulaanka sawkaleetuna waa qur-aanjada u yariba wataa qoratay dowmiyo quruuraxa ma hixireen hadduu qaarbo meel mare ilmaaday hilaaqo la isku ogaadno ullaahi wabarakaatu waxaa maalkan ka soconayaa umadda haweenka ka soo wada qayb gashay dhammaantood rag iyo dumar culimaaddiin caaqilo iyo suldaan laba marka waxaan halkan ka soo jeedinaynaa ee kastoo waktigu malahaasa inugu yar gaaban yahay goota gobolkii suldaanka suldaan ciise suldaan cabdillaahi isbarama wuu rogmanayaa ee ragaadkiiyo dhibtiiye rabkii haase laga reeye raxmaddaasu weyniyo xalay roobkii laadaa ee ramaasiyo irdowmo baryaan ramadku daaqa ee cusab ramaqa iyo raysqabow reerihii dega ee rug xalaadii dhibtiiye cagaar raaxa lagu maaliye ee rug cadaadii khayr laa heloon cadowga riixan ee raxmad curatay baanla la simayn radanka jiilaale ee sida wali quraan rugabu rab qabo rayidka loo dhiibay cimrigii adaagee qalqiga raalligii u siiye ruux jeclaysi diidiyo qabiil reera kala sooca ee midii madii rumaydo dadkii wada rafiiqayo oo magaceenii runkii wataa reedii loo yahay ee qof waliba wuxuu rabeeyaya raabka loo dhigiya ee inuu yahay sultaan runa dhammaan laysku aagaa samada roor ayaa roga ayaa kabuuru dira boqorka reegiisa dhaxalkaasa maaluunkee raabka cadowgiisa dogantii rigrigabaan cidina shayka raabidina ee rashadana ogsoonayntii raabha loo galaye sina aan ku roonay dadkana dhinac ka raacayna ee ruuxii aqooniyo kasba ragigu deeqa ee asabraaca goorta nursaday raabka dalankiisa raga nimadinkeedii qabtaan helay runteediiya ee adigaa ku rooniyo malaha raab safariga ee waana bixi maqoon loo taliyo aad wuu u roone ee niridda a ilaahay qabo raaxa nimigiisa diinta lagu rabeeyey khalqigu raallikayihiile ee u riyaaqa wasad rabteen ruuxillaahi ee caleemaha rumaanka iyo dulliga ruuxad iyo dooga uuriga sante qaysu waa kii ruuka nacabkii ku raadgura laftiyo rugga jeginaya xasadkii ku garabroorayana ruusad gelinaya kuwa raba inay ku hormaraan kaa riciyadaya rido warankugii ku hayana guudka ka rushaya noloshaada kuwa raagsadana qariga ruuxooda orlaada lagu helin haddii deema lagu raajo cidna aanay ridi karin haddii ina rag loo rusho orna samaalaan cumdiga ruuxu rigaya ee haruqaan saweliga adan cidi ku rii